حسبيغا بلنقاديده او ماشي دخده ولا جيري لكن waxba kama jiraan oo been hashi labada gabi dhaxdeeda waraabuhu ku gowraxay oo kala noqday xoogii dalkayge xilka qaran u dhaarta xuduudaha ilaasho ma yaqaan had gudubki jaarka way rumeeyaan kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono sahra axmed cabdullaahi sahra ilays oo safar tabliiqiya ku mareysay muddooyinkii ugu dambeysay wadamada Yurub in wareysaha ku soo dhawaa warbaahinta xogogaal in balka waran waxaad kala kulantay safarkaagii qaarada Yurub aad ku soo kala bixinaysay Yusuf oo la wadmahadsan tahay warun Yurub baan joogaa dalka loo shaqeynaya qaranimada Soomaaliland baynu maxaan ku dhaday meel markaas uu taaganahay dawarad maadsan tahay aniga laftarkayga farxad bay tahay anigoo maanta Yusuf kula kulmay Sweden xaqiiqatan waxaan imika joogaa xafiiskii dalada guud ee Soomaaliland ama safaaraddii Soomaaliland waxaan aad ugu mahadnaqayaa safiirka Soomaaliland halkan u fadhiya way sahra wadankii baad ka timi sooyaal badan baad ku leedahay waxaa la qiyaasayaa inaad tahay fanaanada ugu heesaha badan ee qaranka u heesta bal ka waran waayahaagii qarannimada ee kala duwanaa iyo marxaladii uu soo maray horta Yusuf oo walaal waad mahadsan tahay markaan kaaga sheekeeyo dadaalkii iyo de kulli horta anigu wadanka intaan quri qaatay ma soo halgamin laakiin markii wadanka la soo galay baan dadkii waxaan ahaa maaragtay heesaha wacyigelinta ama ciidan ha noqoto amba dalkaba heesaha loo qaaday ha noqote ayaan maxaan ku rahday inta badan qaadaa heesahaygana xaqiiqatan ma runta ku sheego ma tirin karo Soomaaliland heesahan u qaaday dalkayga aan u qaaday ma soo ma tiro kuma koobi karo way badan yihiin ama ciidanka ha noqoto ama calanka ha noqoto ama ciidda ha noqoto marka maxaa la yiraahday in waan soo dadaalay oo shay walba oo aad markaa gacanta ku hayso shaqo kastood hayso waxa u baahan tahay dadaal waa inaad dadaashaa haddaad ama shaqo guri ha noqoto amba qof ku wariya ha noqdo ama fanaan ha noqdo ama dee diintaba ha barto qofku dadaal baa loo baahan yahay marka qof kastaaba siduu u dadaalo weeyaan waan soo dadaalay xaqiiqatan oo imika matalanka soo qaad ciidanka qaranka Soomaaliland qof fanaana oo jirikaan ugu soo haysa waxaan qabaa un anugu markii la qaxay ee qaxoontiga la joogay hablihii fanaaniinta ahaayee dee soo heesayey amba soo halgamayey unbaa aniga malaha dee waxay dheer laakiin dalka markii la soo galay jirikaanka saliiddu ka dhammaatay qof kastaa garanaya baa la iiga dhigi jiray darbuugad bahasha la dhaha gacanta lagu tumo taasaan ku heysayey anigoo umula anigoo haddaan doono maxaan ku raday ur leh baan ciidanka la soo maasha allah la soo kifaaxay waanan jecelahay xaqiiqatan ciidankayga qaranka Soomaaliland ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay guuleeyo mar walba ta kale labaadna ilaahay ummadda maxaan ku raahdayay wadanka waa la wada leeyahay ilaahay iyagana bogooda burxaday sukeen mariyo iyagana ilaahay ha soo magaran soo ururiyo dalkana waa la wada leeyahay dadna waxaan nahay dad isku dhafan dad isdhalay dad aan meel kale tagaynin maxaan ku raaday cadowga inagu dhex jirana ilaahay haynaga qabto Soomaaliland ilaahay waxaan ka baray inay garanaysaa mid noqoto oo midowdo way midaysan tahay laakiin intii ay inagu dhex jirtay ilaahay naga dhex saaro way sahra dee dadku haday ku arkaan waxay sugayaan inay codkaaga maqlaan aad iyo aadna bulsho badan oo aan anigu ba ku ahay ayaa codkaaga taageera iyo heesahaaga isugu jira wadaniyada iyo jacaylka ee dhinac walba ka hadlaya hees aad iyo aad dadka reer Soomaaliland ay u dhegeystaan baa jirta aad ciidanka qaranka u qaatay waxaan ka xasuusanahay erayadeedii xoogii dalkayga xuduudaha sugaayo bal heestaasi ciddii samaysay iyo codkeeda inaad xasuusin karto hortood maanta tan iyo heeska maxaa ku leh ciidanka waxa iska leh maxaan ku leh abwaan la yiraahdo Yuusuf Cali Allaale
حقيقة أبوانا ذا قالي قابو كميدي هاي إن سكان هالكنا سلام قالي وقدر سكان هيسك أيضا كله موسى كان واحد توما يا محلي هذا إن أحمد ولي بره فرله أي توما يا مركا أيضا كهيس كاس حقيقة وهيس أد ميل إيه قط على وأيضا كلفتر كده ميل إيه كلفتر كده قط على marka hees wuxuu raadaa xogii dalkayge xilka qaran u dhaarta xuduudaha ilaasho ma yaqaan had gudubki jarka way rumeyaan ya salaam heesta dadka oo dhan baa aad iyo aad u jecel iyo ciidanka qaranka een runtiina de waxa weeyaan waxa dadka gashatay baa ka badan een wax kasta oo maxaan ku jiraahday ay la sameyn karo een waxa jirtay dhawaan hees aad u qaaday xisbiga wadani shirweynihiisa aad kaga qayb gashay oo aad saameyn u yeelatay een maalintii heestaasi aad qaadaysay balanqaadyo fara badan ayay ku sameeyeen hoggaanka xisbiga wadani iyo siyaasiyiinta ku midaysan een maxaa ka suurtagalay sahra wax la yiri gaara loo iibinayaa guri baa loo dhisayaa haddii la weydiin kii hayay mushahar joogta aba la siinaya oo ka badankii ay xukuumadu siin jirtay arintaas maxaa ka suurtagalay arinka xisbiga wadani waxa noqday een xaliidi hashi labada gabi dhaxdeeda waraabuhu ku gowracay oo kala noqday laakiin anigu ma qabo ma garanaysaa haddii horta xisbi baan u heesay jira oo wadanka ka duwan gashan oo garanaysaade xaq u leh in loo heesi karo ayaan anigu qabaa oon horta u heesay laakiin niyo wax badan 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 oo dadka ku dhex jira oo weliba inta badan marka yurub imaado dadku aad ii weydiiyaan baa jirtaa waxaa ka mid a maxaan ku dhahay sahri waxa la yidhi sidaa imikaad sheegaysoo kale guri gaari maxaa la dhaha mushaar wallaahi horta niyo dee xisbiga balanqaadyada way meesha dhexda waa laga yiri laakiin waxba kama jiraan oo been aniga cidan waxba imay qaban xaqiiqatan dee marka horena horta kolley haddaad qofka dema kore wax loo qabanayo wax dee bannaan laga sheegsheega ma qofka dad wax u qabanayso laakiin aniga intaa ay dadku sheegayaan amaba dadku i weydiinayaan inaanay waxba ka jirin baan sheegaya aniga waxba imay qaban ta kale maxaa la yidhaahdayey dee horta waxqabadka laftarkeeda anigu maan odhan waxay qabtaa anigu maan odhan waan idiin heesiyo shuruud kuma xidhin laakiin iyaga ayaa dibeesha dhexeeda ka yidhi haddana dee wallaahi aniga xisbiyadu way isugu ka yimidoo waa dad wada walaalaa waa dad wada reer somalilana laakiin waxa laaliya wax ka jira arrinkaa waxaan ka jaali tiraya weliba qurba joogta gebagabadii waraysigeenna kooban ayaynu ku sii siqaynaa fariinta aad ugu dambaysa ee aad marinayso warbaahinta xogogaal walaalo waxaan uun keliya un u farayaa uun maxaa la dhahdaa shacabkayga somalilan inaynu kala garanno qadiyadda iyo wadaninimada iyo calankeena somalilan iyo qabiilka inaan kala saarna aada bay u qurux badan tahay waxaad la yaabaysaa dee calanka somalilan oo dhan buu ka dhexeeyaa dalkana waxa leh shacabka somalilan baa wada leh calankana ummadda somalilan baa leh laakiin reer gaari ma leh marka waxaan odhan lahaa isku duubnaada somalilan waa wada walaalo somalilan waa dad deegaan wada leh inta xun ay ku dhex jirtana ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga qabto daawadayaal intaasi waxaa ku dhan kulankiina dhex maray fanaanada weyn ee sahra axmed cabdulaahi sahra ilays oo aan kula kulmay magaalada stockholm ee xarunta waddanka sweden tan iyo kulanti dambe nabadgelyo